iyadoo la meelmarinayo amar ka soo baxay madaxweyne ku-xogeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo dhaqangelinayo Bandow uu maamulka ku soo rogay magaalada Kismaayo si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Ciidamada ayaaba gabi ahaanba xiray goobaha ganacsiga, garoomada lagu dheelo kubadda, iyo meelaha ay isugu yimaadaan bulshada. Taliyaha ciidanka booliska Maxamed Naasir Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Jubbaland u sheegay in ay u hoggaansamaan amarka madaxda dowlad goboleedkaasi si loo xoojiyo ka hortagga cudurka COVID-19. Sida aad arkayseen baxa waxaa dhaqan galay bandowgii dowlad goboleedka Jubbaland ay ku soo rogtay guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo uu fara badan ku haya caabuqa coronavirus. Bandowga waxaa loogu danaynayaa bulshada reer Kismaayo ama dadka Jubbaland inay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus oo fara badan ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo ama dadka reer Jubbaland inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay iyo ciidamada amniga hawsha ay qabanayaan inay la shaqeeyaan una hoggaansamaan. Waadna arkaysay bandowgii dowladda Jubbaland ay go'aamisay inay ciidanka booliisku fuliyaan caawa, si fiican bayna hawsha u qabsoontay. Waana la bandowgaray magaaladii, wax dhibana ma jiro, maasha allah dadku waa u hoggaansameen amarka inta badan. Waxaana rajaynayaa in loo sii hoggaansamo amarka isaga. Sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku boorinayaa si ay uga badbaadaan halista caabuqa koroonaha inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay oo iyaga loogu danaynayo. Wixii irsaaqada Ilaahay kuu qoray, maalinta oran haddaad shaqaysato ma waayaysid, halka saaca fiidnoo meeshii lagu gaadhay inaad gurigaaga tagtid, baabuurkaaga dhigatid, kii aan baabuur wadaninoona aad gurigaaga si nabad ugu xarootid, wixii badeecee kuu taallana aad xaraysatid. Intaasay dowladdu ku faraysaa, intaasaa caafimaadkaaga lagu la rabaa in lagu daryeelo. Dhimashada magaaladu aad bay u badan tahay, caabuqu ku hayo runtii xad hadda aan la koobi karin bay maraysaa. Waana in la xidhaa face mask, goobaha laysugu imaanayaana waa in lagu kala fogaado, hoose la iska soo gelin. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.